aqoonyahan dhalinyaro iyo waxgarad kale oo ka soo jeeday degmooyinka koob iyo sodokameeye axmed dhagax ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay maayirka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan sotelko waxaana hadaladoodii ka mid ahaa todobadaa sannadoodba cashuurta labada degmaba way bixinayeen xaq waxaanu u leenahay cashuurtii todobadaa sannan laga qaadayey in xaafadda wax loogu qabto wax lagu soo celiyo bakeeri weli kumay qabanin waa ayaan daro markay arkeen dadkii inaanay cashuur waxba loogu qaban wuxuu soo socdaana aanay jirin way isxilqaameen lacag bay iska uruuriyeen waxay ku dhiseen wadooyin shan wado maayarkii laga eegayey inuu yidhaahdo waa ku mahadsan tihiin wuxuu la soo fadhiistay wadooyinkuna waa wadooyin burburaya sheekh ayay hor socdeena waa shabaab waxay arrintaas ka dhigan tahay ree axmed dhagax waa shabaab waxaan leenahay haddaba annagu wax xaqaan ku taagannahay wixii sheekh mubaarak yidhi maaha wax isaga ka soo go'ay keligii waa wax dhammaan bulshada ree axmed dhagax iyo koob iyo soddonka mayba ka soo wada go'ay haddeerna waanu kuugu celinaynaa cashuur dambe oonu bixinaynaa ma jirto ilaa uu maayarku soo fadhiisto miiska wadahadalka uu nagula xisaabtamo toddobadii sano cashuurtii uu naga qaadayey wixii uu ku qabtay baadhaya annagu waxaan leenahay sheekhu waa sheekhii xaafadda cid baadhaysada iyo horumarkan xaafaddu bilowdayna waanu wadayna maayarkana taa bulshada beddelkeeda waxaanu tusaynaa in wixii uu qaban lahaa ay bulshadu qabsanayso laakiin waxa baadhis iyo odhad iyo dabagal u baahan maayarka qarankan uu soo doortay ee caasimaddan hargeysa matala ee dabeetana maxay haydey hantidii ummadda intuu lunsaday cidi ka daba tegi weyday baa odhad u baahan dadkii oo iskaa wax u qabsa ku jira markii cashuurtoodii iyo dadkii ay soo doorteene kowsalka u joogaay waxba u qaban waayeen in haddana aflagaado loogu daro oo mashaayikhdii sheekh mubaarak muuse oo ah culimmada waaweyn ee somalilan ka mid a horumarka ummadda iyo tacliinta diinta islaamka ka shaqeeya ninka aflagaadeeyey runtii waxay sheegaysaa inaanu waxbaba ka xishoonin inaan dhib mooyaane wax dheefoo lagu qabaa ma jiro waxaanan sheegaynaa abud golihii deegaane ina soo maray ugu xumaa ee ugu waxtarka xumaa ee ugu dhibaatada badnaa ee ugu aqoonta darnaa weeyaan abud intay somalilan jirtay madaxweyne hadduu ummadda u danaynayo 25 xubnood ummadda haka kala diray dhiigga dadka ku naxay ka degaan ahaan maaha axmed dhagaxun waa maxamuud hay baan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa koob iyo sodon kumey baan ka hadlayaa waa axmed dhagax baan ka hadlayaa maayar lagaaga aqoonsan yahay xaaji ma jirto ummaddu waxay ku bixisaa hadday in wax loogu qabto arrimaha bulshada wax loogu qabto ayaa cashuurta lagu bixiyaa oo ay caafimaad ku helaan oo ay wadooyin ku helaan oo ay waxbarasho ku helaan adar intiina midna kama hayno sheekh mubaarakna waa nin wadaada culimmadu ixtiraam bay mudantay axmed dhagax waxaad ka doonaysa ma le dhagax taariikhdii halgankay leedahay ilaa ingiriiskiibuu faarax nuur kaga hadlayay ilaa halgankii asanam intaba axmed dhagax taariikh wanaagsan bay ku leedahay baal dahaba afka uu sheekhu ku hadlayey iyo horumarka xaafadda ka socda dhammaan waanu ka simannay hadday xildhibaan la noqoto iyo hadday siyaasi noqoto hadday ay mashaayikh noqoto hadday cuqaal noqoto dhammaan xaafaddu waa horumar ay u soo jeesatay cashuur ay bixinayso oo dambena ma jirta maayar ha nagu riyoon bulshadan degmooyinka koob istakoy axmed dhagax waxay ka wada socdaan oo ay ku midaysan yihiin in aanay cashuur dambe dowladda hoose aanay ka qaadin waayo sababtoo ah lixdaa sano ee u dambaysay hal waddo oo maanta ay sheegaysa dowladda hoose oo ay ka dhistay degmadan ma jirto waa cabdirasaal koronto saab tv